sida aad ku aragteen ama uu idiin sheegay ba faarax, tababarkan wuxuu ku saabsan yahay aqoon iswadaarsi ku aadan xuquuqda ay leeyihiin dadka shaqaalaha iyo xuquuqda aadanaha, gaar ahaan xuquuqda qofka u leeyahay inuu urur samaysto ama inuu urur ku biiro, oo xuquuq dastuuri ah, xuquuq adduunyada dhan laga wada ogyahay ay tahay. Marka waxaa saddexdan maalmood tababarka aan xoogga ku saari doonaa aqoon iswadaarsigaasayto oo ku aadan nidaamyada caalamiga ee ku aadan xuquuqul aadanaha, iyo sidii anagu aan ugu faa'iidaysan lahayn in aqoon iswadaarsigani uu noqdo mid ay dhammaan dadka shaqaalaha iyo ururada shaqaalaha ay si wada jira oo fiican ugu wada faa'iidaysan lahaayeen. Waxaa kalentoo loo baahan yahay inaan fursadan aan u isticmaalno sida loo dokumenti garaynaayo, sida loo ilaalinaayo xadgudubyada iyo tacadiyada loo geysto xuquuqul insaanka, kuwaasoo muhiim u ah marka aad wax difaacayso. Waayo haddii aadan ka hadlin marka aad wax difaacayso waxyaabaha jiro iyo sida ay yihiin, dhibaatadeed ayay leedahay. Marka taas baan rabaa inaan iyadana xoogga inaan ku saarno. Waxaan rabaa inaan horta marka ugu horeyso aan u mahadceliyo hay-adda qaramada midoobay ee UNDP oo ururka Festu ka saacidayso tababarkan, iyo sidoo kaleeta wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka oo iyadana nagala shaqaynayso. Runtii waxa waaye tababar aad loogu baahan yahay, annagu waxaa muhiim noo ah oo qeyb ay ka tahay ololaha aan ugu jirno in garaadka aqoonta iyo xirfadda dadka ururada shaqaalaha u dhaqdhaqaaqo in kor loogu qaado, si markaasaytu ay u noqdaan dad og qawaaniinta caalamiga, shuruucda caalamiga, nidaamyada caalamiga, waxyaabaha ay ka qabaan. Waayo xuquuqdan ayaa waxay tahay xuquuq aasaasi ah oo u baahan in annagu si fiican aan ugu wada faa'iidaysano. Waxaa kaleetoo rabaa inaan xuso halkan arrinta ku aadan hay-adda shaqada adduunka iyo nidaamka ay ku shaqeyso oo lagu dhaho ILO Supervisory Mechanism, kaasoo ah nidaamka hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan shaqada ee xoogga ku saarto si ay u kormeerto waxyaabaha dhacaya. Tusaale ahaan oo kaleenta, haddii ay jiro xadgudub qof shaqaale ah ama urur shaqaalaha loo geystay, nidaamka la isticmaalo, sida loo isticmaalo, sida loo ashtakoodo, sida yacni loo sameeyo nidaamka ILO-da loo qaado, waxyaabahaas aan ku baran doonaa. Waxaa kalento annaga hadda muhiim ah oo fodra nagu soo haya waxaa nidaamka lagu qiimeeyo xuquuqul insaanka dalka ee qaramada midoobay ay dejisay ee la dhaho UPR ama Universal Periodic Review, in uu hadda Soomaaliya dalkeena uu fod ku soo hayo kiisii saddexaad. Marka kaasna waxay noo saamaxaysaa inaan iyadana xoogga ku saarno sidii aan markaasito aan ugu qayb qaadan lahayn Universal Periodic Review-ga. Marka inahan ayaa ina muhiima. Marka waxaan rabnaa in aad si fiican insha allahu tacaala aad ugu faa'iidaystaan oo wax badanna aad ka baran doontaan. Marka insha allah waxaan rabaa inaad si fiican ula socotaan khubarada duruusta bixin doonto ama yacni idinla wadaagi doonto lecturada. Waxaana muhiim ah in wax allaala wixii su-aalood qabtaan aada weydiisaan, waayo taas waxay idiin saamaxaysaa hadhowti inaad dhihi kartiin waxa maxay tahay xaqa aan u leeyahay inaan urur ku biiro, xaqa aan u leeyahay inaan urur samaysto, xaqa aan leeyahay inaan difaaco inaan urur ku biiri karo, xaqa aan u leeyahay xuquuqdeedii shaqada. Markaas waxaa lagaa rabaa inaad dhihi kartid waxaasaan u baahanaya. Marka inahaas waxay ku saamaxaysaa inaad aragto wax dalkeena, shuruucda dalka iyo qawaaniinta caalamigaba ay qabaan, labadoodaba aad yacni aad arrintaas aad samaysa hadduu ilaah yiraahdo. Marka insha allahu waxaan rajeynayaa inaan ka wada faa'iidaysano. Waa wax aada noogu fiican waaye, waana tababar muhiim ah waaye. Insha allahu tacaala idinkana xoogga saara sidii aad yacni ugu faa'iidaysan lahayd dadka khubrada ah ee barnaamijka maanta noo barsadegareyn doono. Waana mahadsantihiin tababarkii ama aqoon iswadaarsigiina waa noo furaya.